الله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا Dugsiga sare ee AlNuuri ee magaalada Burco ayaa munaasibad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ardayda fasalka koobaad ee dugsiga sare ku qabtay hoolka dugsigaasi iyagoona munaasibadaas ay ka soo qayb galeen maamulaha dugsiga AlNuuri macallimiin iyo waalidiin kuwaasoo la dardaarmay ardayda fasalka koobaad ee dugsiga AlNuuri ee magaalada Burco ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla dhiirigelin iyo dardaarana u soo jeediyey maamulaha dugsiga AlNuuri cabdiqani aw saalax waxaana hadalladii kan iyo xafladani ujeeddadeedu waxa weeyaan waa xaflad soo jireen ah oo badanaa dugsigu u qabto ardayda ku cusub ardayda dugsiga ku cusub ee ku soo biirtay sanad walba ayaa lagu soo dhaweeyaa marka dugsigan AlNuur waa dugsi jiray muddo 20 sano ku dhow saaray 15 dafcadood oo arday ah oo dunida daafaheeda ku firirsan iyo dacalada waddankaba darajaad badanna leh runtii dadkii ka baxay waa dad bulshadu ay u aayday baa la odhan karaa waxaan usanayaa nin diktoora fitib iminka daaran iyo takhasus wadnaha ah ayuu leeyahay waa lodkii ugu horreeyey ee dugsiga ka baxay muddo 12 sano ana wuxuu ku maqan yahay takhasusaadkaas rag digriyo kala duwan leh baa dugsiga ka baxay muddada dugsigu jiray ee dafcadaha faraha badan ay ka baxeen runtii dugsigu waxa uu haystay deegaan waxbarasho oo kaanu joognaa oo loo diyaariyey waa meel loogu talagalay asalkiiba waxbarasho miisaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah waa deegaan hablaha iyo nimadu ay kala degan yihiin oo runtii waxtarkeeda leh aanay fasal wadaagin sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada waxbarashada qarni afriiqiya shaafici nuur maamulaha dugsiga alqudus cabdiraxiin saleebaan macallimiinta kale maxamed ibraahin iyo axmed aadan kuwaasoo dhammaantoodba ku soo dhaweeyey dugsiga AlNuuri ardayda fasalka koobaad ee dugsiga sare anugu waan ka baxay dugsigan AlNuuri Secondary School baan ka baxay waa dugsi ay taalo aqoon diini iyo aqoon maadi labadaba waxaanu ardayda ka dhisaa dugsigani maadiga iyo diinigaba maanta waxa isu beddeshay environment-kii wuu isbedelay oo deegaankii wuu isbedelay deegaanka isbedelay wuxuu sababayaa in ay isu beddeshaan aqoon ahaan in ay isu beddeshaan gareed ahaan oo da ahaan in ay isu beddeshaan labadaba uu sababayaa lagu soo dhaweynayo ardayda cusub ee dugsiga AlNuur aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladaha noocan oo kale ah in ardayda iskuulka ku cusub lagu soo dhaweeyo sanad walba laba qodob baan kula dardaarmi lahaa qodob waxa weeyaan waa xagga aqoonta iyo muxuu ahaa xagga akhlaaqda maalin walba waxaa laga yaabaa 6 saacadood ama 5 saacadood ayaad halkaa joogtaa waa waqti aad u dheer bil walba fee baa lagaa bixinayaa bil walba bas baa lagaa bixinayaa nusaacaa lagaa bixinayaa wax fara badan intaa ka badan baa waalidku kula daba joogaa maadaama ay sidaa tahay adigana waxaa lagaa doonayaa waxbarashadu inay dhabkaa noqoto waayo qofka wax noqoshadiisu waxay ku xidhan tahay hadba inta hankiisu leeg yahay hankaagu hadduu han sare yahay oo aad meel sare isku xidho waxaa laga yaabaa halkii aad qabsatay iyo meel ku dhow baad iska heli doontaa ardayow maadaama aad maanta form 1 tahay waxaad u soo gudubtay waxbarashadaada noloshaada dambe levelkii go'aamin lahaa wax la yiraahdaa dugsiga sare la yiraahdaa secondary schoolku aqoonta uu qofku jaamacadaha iyo meelaha uu la tago meesha uu ka helo waa dugsiga sare haddaad dugsiga sare dayacdo that means wax weyn aqoontaadiina wax badan baa ka dhiman weeye dugsigan waxaa la aasaasay oo halkan laga taagay 2005 ayaa la aasaasay oo halkan laga taagay iskuulkan aad maanta aad joogtaan intaasba waxa weeyaan waa laga soo baxayay sidii maamuluhu sheegayay anigagana idinla hadlaya waxaana ardaydii berigaas la taagay lagu bilaabay ee halkan gashay ee ka soo baxday ayaan ka mid ahaa waxa weeyaan bulshada oo dhanna way kala duwan yihiin qaybeeda kala duwan bay ku jiraan waxa iskuulkani caan ku yahay oo laga dheregsan yahay oo qof wastaaba markaad weydiiso kaaga markhaati furayaa
in iskuulkan uu ka soo baxo qof saddex wax sita saddex marxalad saddex xaaladood ku sifaysan saddexda faha qof walba kow aqoontii maadiga ahayd qof sita oo iskuulada kale aanay waxba ka la dheerayn qodobka labaad arday ay u dheer tahay aqoontii diiniga ahaydna sita walaydu ku celinaya qodobka saddexaad waxa u dheer kalsooni kalsooni iyo siqatu nafsi wax la yiraahdo ayaa u dheero qofkani wuu isku kalsoon yahay imtixaanku galay ku kalsoon yahay qarankiisu ku kalsoon yahay mustaqbalkiisa ayaa uu ku kalsoon yahay waxa keliya ee ku anfacaya noloshaadan waxa weeyaan waa aqoonta aad halkan kala tegayso markaad halkan ka baxdo waxaad ka tegaysaa qofna isagoo maran ayuu ka tegayaa qofna wuxuu ka tegayaa isagoo dhisan oo aqoonyahana intaa marka laga yimaado ardayda markay wax baranayaan waxay ka dhigan yihiin bas la wada saaran yahay waxbarashadu weeye waa bas la wada saaran yahay qof walibana meel buu kaga degayaa qof walibana meel buu kaga degayaa adigu halka aad kaga degaysa waxbarashada ee aad ku soo gebagabaynaysaa waa halkii ugu dambeyntii ardayda fasalka koowaad ee dugsiga sare ee AlNuuri ee magaalada Burco ayaa dareenkooda soo dhoweyneed halkaasi ka muujiyey iyagoona u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi qaabkii quruxda badnaa ay u soo dhoweeyeen waxaynahnay arday cilmi u ooman maadaamaynahnay arday cilmi u ooman waxaynu leeyahay waynuun macallimiintana ixtiraamna waqtiga qaaliga ay noo hurayaan waxaan kala odhan lahaa alcilmu bilaa adbi ka sharati bilaa samri waxaan ileeyahay waynaad ku dadaashaan aadaabta sugaala maalihii sayniska ee xisaabtiisu iskiyo qur-aankuba waa sawriciise Nuuri ma ila aragteen.